بسم الله الحمد لله إلى يوم هذا من كاسي شلي غانغولي لها أن أولغا قوسو دللي نكاسي وحوها نين مغالا خطر كوهاية أو دبات كوهاية مركا كدب مركو مغالا داعك جيستي أيو مغالا كبحي وحو تغي مغالا بنان كيدا ميل مغالا لباتة كيلومتر وجرتو إسلام ماشي حدنا شلي قلب لبادة إيا بركا مسد هذا أبارا حدنا قفو قوسو دللي isla hadal wuxuu damacay inuu magaalada ku soo noqdo oo wadana dil kale iyo dibaatooyin kale uu ka geysto kadib ninkii waxaan loo sheegay inuu soo socdo sidaas daraadeed markaa howlgalaan sameeyay ciidamadii aan u diyaar gareeyay daraawiista abihiisa iyo waalidkiisa iyo wuxuu dhana waxay nala joogeen degmada oo waxaan wada joognay ba saldhiga waayo nin kale waxa jiray oo walaalkiisa ah oo habeen hore markay magaalada dhac ka geysanayeen ay isla socdeen kiina maalintaas uu dadka dilaya ka hor ayaa soo qabanay marka uu xirnaa aba iyo adeerkiisa iyo nin kale ayaa nala joogay 4 saac subaxii ay nool yimaadeen 12 subaxnimo ilaa iyo waxay nala joogeen 11:00 galabnimo oo ninkaas meedkiisa la keenay adiga wuxuu yiri aniga inta ma dhaafi karo ninkan aan hadduu arkana waa dilayaa nin aasiya waaye ani inta ma dhaafay wiil aan hal xiro aniga si kalaan ku badbaadayo ma leh waxaan ira marka saldhiga dhex fariiso sidii aan howlgalkii ku aadnay kii marka dadka soo dilay ayaan aragnay ilaa iyo nin military ah oo aad u tababaran qolooyinkan inay military yihiin iyo aan kala moogan laakiin nin aad u tababaran buu ahaa 40 daqiiqo ayaa konton qofood meel god ah oo wara ah inuu u galay ayaa laga bixin waayay 40 daqiiqo dagaalamayay kadib ninkii alxamdulillah ciidamadii waxa u suurta gashay inay soo dilaan ayagana wax dhaawac iyo wax dhibaato aan gaarin siday ku soo noqdeen waxay ku soo noqdeen degmadii saligay keeneen abiisa loo keenay abiisan wuxuu yiri alxamdulillah yarka kale uu soo dilayna aabaha walaalkiisa dhalay labadooda waxay yihiin ilmaadeero aabiyaashooda waa isku aabo isku hooyo adeerka wuu ka fakaday adeerka wuu ka fakaday wiilkana wuu dilay wiilka qoriga watay markuu dilay kadib qorigiisiina waa ka soo qaatay marka ninkii shal galab ilaahay wuxuu suurta geliyey in la soo dilo labadiisii qori oo wiilkii hore uu dilay qoriga ka soo qaatay iyo kiisa inaan muxuu ahaa iyo meedkiisuba ay saldhiga keenaan sidaasaan markaa aabihiisa iyo adeerkiisa iyo ay ku hadleen aan u dhiibnay meedkii oo sidaasay meedkii ku qaateen labadoodaba waxaan idhi kii galabtii lasoo dilay iyo kii doorkii la dilay iyo kii galabtiiba waxaan idhi duugta wiilkiinina kalena duugta kanna waa kana qaata siday ku qaateen siday nooga baxeen kadibna magaaladii alxamdulilah ilaah ku mahadnaa oo ku shukrinaa wax dhibaato ah ma jiraan saakana waaga ilaahay nabadna noogu baryay haddana shaqooyinkii iyo wixii howl maalmeedkeena ayaan ku dhex jirnaa wax dhibaato ah ma jiro sidaas ula soo waayahay guddoomiye waa sheeko aad u layaab badan aabihii wiilka dagaalamayay dhalay isagu raalli buu ka ahaa in lasoo dilo oo laamaha amniga lagu soo wareejiyay meedkiisa kadibna isagu uu duugto raalli buu ka ahaa raalli buu ka ahaa codkiisa maqlaysa oo hadda ku jira muxuu ahaa media shalay galabtii 11:00 cod laga duubay oo maqal iyo muuqaal leh waad heli kartaa haddaa rabtid codkaasi soo qaado waa heli kartaa marka odiga raalli buu ka ahaa waa ka hadlay adeerkiisii waa ka hadlay marka miidkooda inay qaataan soo duugtaan raalli bay ka yihiin waayo isagaaba xarsi ahaa odiga oo wiilka carti daraaddeed ayuu isteeshinka u joogayba internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.